Naglaan, nabanurayo, nalbaladara. Naglaan. Oh, raya banin. Nola siya wawo ko dali mo. Skabula ni mo. Ba, suka. So, naku. Okay, mau. Di airin ad. Suka ta. Allah ya ba. Dun ka na. Naglaan, odorwa. Ngayon, laki man to kofti. Samahan ay inawa. Koftas. Wariirinnaa qoro soo tala kala malaha ma shaqeyn iyo tii aan joogo Halo qali xaaladda ka waran jibay ka shakee saa u jeef hadaan hordo ka soo toosay niida ay soo dhacday mid kale waxaan rabaa maanta inaan ku imaado ka waran si kula tahay aban kiliga ma joo he behel way be markaas dad istaay hadda imaana musqushan gala wax yar la isubka war hal daqiiqan ka maqan hal daqiiqada diyaar wa qaliya idaasan ay wa ku soo socdaa ay xigoo ora